فيه وخفض بها صوته نبي غبرك وهم بسيو موجد يا رسولك صلى الله عليه وسلم كأنتي سعب مرادي سعيو كوكب جري أفكيسة يسنكيسة أبكى هم بسيرنا خاص أيو نبي ودي جري bukaanada la xanuunsan COVID-19 ayaa marba marka ka dambeysa dalkeena sii kordhaya waxaana inta badan cudurkan dadka qaba laga helay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada muassasada Habib Foundation ayaa ka bilowday wacyigelin deegaanada Hirshabeelle gaar ahaan degmada Matabaan gudoomiyaha muassasada Habib Foundation Abdirizak Habib ayaa dadka ku nool degmada Matabaan u sharaxay calaamadaha cudurkan Ilaahay inuu naga hayo sida uu nooga xifdiyo laakiin haddana waxa loo baahan yahay dadka deegaanka inay sameeyaan ka hortag wax la yiraahdo waxa la yiraahdo alwiqayatu khayrun min alilaaj in laga hortago cudurka waxa ka fiican in la daaweeyo cudurka inaad ka hortagtid ayaa ka fiican inaad daaweysid marka waxaan wadnay wacyigelintaas ka hortaga marka waxa muhiim ah fariimaha ay soo gudbinayaan dhakhaatiirtu in la qaato oo ay ka mid tahay in gacmaha la dhaqo oo ay ka mid tahay in maaska la xirto oo ay ka mid tahay in aan meelaha kulamada aan la isugu imaanin oo kulamada aan la sameynin in safarada la joojiyo ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah yacni qof xanuunsan ama qof hadduu isku arka hergebko kale ama hadduu isku arka calaamadaha la sheegayo inuusan bulshada meelaha dadka ay joogaan uusan imaanin oo uu meel keligiis yacni isag uu asaga nafsadiisa karantiilo inta laga ogaanayo barnaamijka inuu jiray inuusan jirin talooyinkaas oo dhan in la qaato weeyaan marka gacmaha la iska meero la kala fogaado maaska iyo gacmaha maxaan ku dhahaa waxyaalaha la gashanayo la isticmaalo guriga kaleeto marka la joogo xataa la kala fogaado talooyinka la siinayo dhan waa talooyin caafimaad ah ka muassasa Habib Foundation ahaan waxaan u gudbinaynaa annaga qaab diini ah oo yacni shay walbaba shay diini ayaan kor saaraynay yacni si dadku ay u fahmaan waxaan inay yihiin dhakhaatiirtu ay sheegayaan shay diini ah marka insha Allah tacaala dadka Matabaan Hirshabeelle ee Hiiraan ay maanta soo gaarnay sida qiimaha badan noo soo dhoweyna u mahadcelinaynaa barnaamijka sida ay noogala qayb qaateen oo ay talooyinkii iyo u dhageysteen ayagana waa uga mahadcelinaynaa sidoo kale qaar ka mid a dadka ku nool degmada Matabaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey muassasada iyo wacyigelintooda waxayna sheegeen inay qaadan doonaan talooyinka la siiyey kooxda wacyigelinta ee caafimaadka ee nooga timid gurceel oo Habib Foundation cudurkan waxay micnaha u yimaadeen intaas waxay iska kaashanayaan Matabaan baada caafimaadka degmada Matabaan iyo Habib Foundation oo maanta noo timid dhammaantood waxay iska kaashanayaan cudurka coronavirus ama COVID-19 oo adduunka dhan hareereeyey dhibaato badanna ku hayo cudurkaas oo ah cudur aad iyo aad halis u ah isla markaasna in laga hortago ay muhiim tahay daaweynta sida uu sheegay Abdirizak waxaa ka fiican in laga hortago in maaragtay haddii Ilaahay ku roon yahay dadku ay kala fogaadaan nadaafadda in lagu dadaalo dadka kulamada la isugu keenayo inay noqon dad tiro badan ugu badnaan 15 qof ama 10 qof ay noqdaan